iyadoo ay maanta ahayd maalintiisii lixaad ee uu tartanka ololaha doorashada u leeyahay xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa taageerayaasha xisbigaasi ee ku dhaqan degmada 26-ka Juunyo ee caasimadda Hargeysa ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee Xawaale ee ku yaala degmadaasi si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbiga kulmiye waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye intii ay isu soo baxaan socday waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo ku aadanaa guusha xisbiga kulmiye ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa goof fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi ee ku nool degmada 26-ka Juunyo ee caasimadda Hargeysa waxayna yidhaahdeen ka harimayno hadii libada ka idin kaayga yaqaana idii sheegi maayo asagii Cabdiraxmaan waa laba nin oo cinkaa jira labaduba gudoomiyaashaydiba ayay ahaayeen ilaahay baa iga sarreeya Cabdiraxmaan maya iyaha ma kala yaqaano anaa idii sheegay markaa waxaan leenahay waxaan doorayna Muuse in doorayna halkaasay maanta nahay ayuu ka tagaa ka sii waayayna gudoomiyihii ugu halkan ka dheeraa meel u qaadan karaynaa nin loo tilmaamayo magaalooyinka oo laba eetan waa magaalo Heblaayo Heblaayo ayaa baan ka dhigayaa dhe aynaba weeyi dhe maxay weeyi dhe la leeyahay kaana meel u qaadan karaynaa waxaa ogtihii meel walaa adduunyada ka mid a wallaweyntii joogtay waxay qaadhaan u uginaysaa xisbiga wadani waxayna yidhaahdaan bedeluu bedeluu waxay uga jeedaan maad keenaysaan bedel Soomaalilan oo maamul goboleed ku bedel bay uga jeedaan taa meel yeelayna yeeli mayno waxaan idin leeyahay shacabigaygow kaararkiina qaata Soomaalilan u hiiliya qof gooniyaha u hiilinina hogaamiyaadagoo idihogaamikaiyo u hiiliya maanta doorashadu waxa weeyi Soomaalilan baa la badbaadinayaa soo Soomaalilan baa badbaadino codkayaanu siinaynaa MPC aydumaha xageene aydumaha xageene yaan ciyaartu xumaane codka Muuse u dhiiba yaan mujaahidka iyo ku-xigeenkiisa seenixi soo ballanteenu Muuse maaha waxaan leeyahay Juunyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay wixii laydinku yaqaanayna ha timaado wixii laydinku yaqaanay ha timaado wax weyn baa laydinku yaqaanay ha timaado taasaan idinka filaynaa ala rabaa Juunyo inay codayso oo aan cod keliya u dhinnaan waxaana laynaga rabaa 20 kun cod waxaynu sidaynu arrintaa u fulino waxaa laynaga rabaa maalmaha hadhay maalmaha hadhay waxaa laynaga rabaa inaynu dib isu baaranno. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.